khamiisti hore waxaan soo saaray isku shaandheyn kadib markii aan muddo ila xiligeena magacaabay aanu doonayne in aanu si xog ah oo hoosaaneed aanu u ogaano siday wax u jiraan sidaa labada socotaan waxaan ogaanay in qaabka ay wasaaraddu u dhisan tahay ama sida ay shaqaaluhu yihiin aanay ahayn sidii habboonayd ee lagu ama ay wasaaraddu u shaqayn lahayd kadib isku shaandheyntan waxaanu u adeegsanay in aanu dad badan oo muddo badan meesha ka shaqaynayay oo ama dhalinyaro badan oo aada u shaqaynaysay in aanu tayeyno oo aanu ayagiina moralkoodii kor usoo qaadno muxuu ahaaday wasaaraddii iyo qaybaheedii dambena aanu ayagana dhiig cusub ku shubno oo aanay mar walba noqon inuu qof uun halkii siduu joogo umaanaan eegin sidii ay dhaqanka soomaalidu u badnaa ee wax loo magacaabi jiray waxaan u eegnay karti waxaan u eegnay aqoon waxaan u eegnay xirfad dehorta madaxweynihii magacaabay madaxweynihii hore ay maamulkiisii tegey weeye dowladdiina way la tagtay wasiiradii iyo wixii u magacaabayna way la tageen hadda wasiiradii ka tirsanaa dowladdii hore dubba xeer madaxweynaha cusub uu ugu magacaabay isaga waxaa kaloo la sameeyey xeer nidaamyo cusub uu madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed muuse biix cabdi soo saaray waxaana ku cad in muxuu ahaa tv qaranku uu hoos yimaado wasaaradda warfaafinta oo wasiirku madax ka yahay sidaa daraaddeed xeerkaasi ayaa sheegay in uu isagu meesha ka baxayo horta waa markii saddexaad ninka xisbiga uu cid magaciisa ku maxaafsado si toosa ay weeraray waxaa eeduhu sheegay oo waxba kama jiraan habay u weeraray waxa ka khaldan oo aanu fahamsanin meeshuna tan dukaan reerkoodu leeyahay iyo in ay tahay xafiis dowladeed ninkaas isagoo oo ilmo adeersanaya ayuu ii yimi isagoo oo leh kursiga adiga ayaa noo jooga ee xaqayagii ayaanu kaa dooneynaa waxaan dooneynaa inaad saddex qof oo ilmo adeerhadaya aada ii shaqada ii qorto ood ishaqaalaysiiso waxaa kaloo aan kaa doonayaa inaad gunno fiican aada meesha iga samayso runtii waxaan la yaabay noqotay arrintaasi shaqaale reereed meel shaqaale dowladeed baan ahay oo dowladda u shaqeeya halkanna uma jooga reer qofkuna ma fiicna inuu qofka bilaasoo ku mashquulo bishii hore laba jeer ayuu hadlay uu si toosa ay weeraray taas waxay muujinaysaa qiyam la-aan iyo kalsooni darro badan oo ka jirta